بوغي والله العظيم انت واقي قبري يا سوقيسنا ساهرت ادعو بصو كعوا كوده اذا كو شيغا هرت قبيل هدا وكو ديري على علمك سو صفطيو يا اي قبيل هو يا مسلم هو اي سو هيليا واني جو تحرص مع على راه هدا بد هدا ويكاره كوده علمات الصومالي اسكدافع علمات اوروبيان سو صف بوكت هذا له كوسو قرط بوكت اسكدي كيس دارات وكوسو قريس انا كخرج شن حبيبتي كوسو قريس اي يغلى هس كسو ديغان هدانا غالا بوكتي له غالا هس كسو ديغانو اي كوسو قرنا ايم هير بيبي هو وات از تاس هاوس هابي تا كوسو قنا ديلا كودشي حتى كهر وعلا هدا نولش كنا عسيوا اي ايدولش اي كودش حتى مليد اي ايدولش تا كودش حتى وكشلانا محايل اي كودش حتى مليد لعار بختي بوكتها هي بوغي بوني متقاني قف بس اوتقان ناك تقوسك وذا تواكنا مدي قاي كان انو انت كاقسوا بلاوي راح ادرت نجيتا انا ساحكا الاحمر نسيلك قده وريس كاقسوا قادم مدي قاي بالنغو انا كاقا كان كولب كولب الا اكاش اكاش هايتو اشهدو لا اله الا الله اشهدو ان محمد رسول الله اضونا لهم والله انا لديقين كان مجدا أشهد كاكاكينا إله إلوك ورئيسي مكرفان عمل ميد دلوات أنا مكايلة نين أفغانستان أم سوريان أم يمني كام كوكو نولو على ذا كالي قبل عيد ميلادي جيدو وعدل شادو أكوو سبرو منكا أمنا تازاني نا أرد قرع دميل ويال يدميل هيدي ميد دكالي مولدك عربك مولدك أم ورويا ليك سوى مالك جورا ميلو رعدلية dilaan dilaad u dhashay dilaad dhashay ma la xitaa laga caay na caladan oo carabka siilka ee dabada iskaga faruuray aan kaadida xeerka cishi karno aniga aad gur gudir qolka hada ka baxay mushqusha magin kar dhaxo iga daadana na adig wa ismaaleysay daroda ba sheegatay garacada aad dhashay aa igu tiri had gor yemeni wa aa ku dhaanay yemen oo kal aqaanay shak yaa waa qabiilkeed aad igu tiri hadrami wa aa ku dhaa hadrami qabiilkee ka taa qabiilka shak aa igu tiri ma aqaan مال ويال نعالتي هي كدب انا هويدا وحكا شاك دلالي هي دلالي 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 حتى مالي طبعا انا اوغين ناكتن محان اسكو عينينا محان اسكو قبصاني محان اسكو هايصانا ناكتن كومنتي بي كسو بحسي فيديو عن انا قولي هاي وحي سو قرتي اسكعيني سو مالي دا قبر با اسو جوابتو كتري دلالي هاي اديقو قال اه دهبسن كومنتي اكسو بحيني gabadhii baan u jawaabay waxaan ku dhahay walaal macaan hadii aad wax u sheegayso diinteena waa nasteexo si degan wax ugu sheeg anagii baba fasahaad samba waxyaabo badan inay diinta ogoleen ayuu ba shaydaanku noo qurxiyay allahna soo hanuuniyo naagtan intay kumantii oo dhan biliid garaysay unbay shan video oo cay ah ii soo dirtay naamalaha naagtu way ku moodataan isdhahay waan u sheegay way diiday ayaan baan u sheego ayaan baa u sheegtay way diido ayaan bay caysay waa wax kale u jeeda ilaa hadda waxay ka taagantahay dhashii siyaad baranahay alla ma yanay dhashii ay diid baanahay waxaad iga hesho waxbaha iga siini soo soco salaamaad min kulli afaad ilaahuna astur ala hadlaani hadalkayga wuxuu ku socdaa maanta weligii aniga tiktok qof iskalama dagaalin mana rabo inaan kula dagaalo qaladna ii fahmin laakiin xaqiiqadu jirto inaan kuu sheegaa rabaa gabartaan la leeyahay ayaan tafshaanay gardarada ka waanto gardarada kawantu ko labo rani iyo dahabsan waa laba naag ayay ka isheestaan hays dilaan hays deeyaan wixii rabaan haas ku sameeyaan laakiin adiga dhus inaa soo tiraahid oo tiraahid rani dahabsan ha ka rabtaa maxaa adiga dahabsan maal ku dhahaa maxaa kaaga galay rani waa naag dahabsan waa naag marka guuxaaga ka dheereen ayaan tafshaan ha lagu cishto maxaa dhacay rani waxa istireen maskiinta kaligeed waay ee meel kasta laga weeraro ilaa whatsapp group la tagteen ilaa niman inaaga ku soo weerarteen haram aleekum dameerka socda wadada ka dambeeyo isku xishooda iyada ilaahay subax walba min al subax lagu soo xadiro muna waxa tahay doqontii cidlada ka heesaysay waxaadna hubsanin afkaaga dheer ha la soo gelin anigu waan ku gaabinaya ayaan anigu ima heelinayso
anigu ma timi qof soo kaxaysanaysa qof u heeliya iyo dad u heeliya iyo group iyo waxa soo kaxaysanaysa ma ihi qofkii soo doonto af aan iskaga celiyo iyo xoog aan iskaga celiyo ilaahay waa igu deeqay ayaan waxay rabtay gabadhaas inayna heshiisiiso laakiin gabadhaas ayaa waxay ku tiri dahabo fiyuus baa ku raadsanayaa adiguna fiyuus igu raadso ayaana intii bay ka xanaaqday dilada dhicisada ah waxay rabtaa balaayo aan jirin iyo dad inay afka isku geliso waxaan maqli jiray fulayga ulal badan buu raadsadaa iyada ay soo doonatay haddana iyada weli waxay rabtaa dad inay isku dirto salaamad dagaalkii dabadheerta ahaa waa uu soo afjarmay anaana soo afjaray kadib markaan guul ka gaadhay dagaalkaas naagihii dulminayay bilaa qabiilka igu caynayay maanta anaa guulka jooga guusha koowaadan ka jooga waxay tahay anoo isqarin jiray ayaan iminka bannaanka iskeenay markii qabiila-aan laygu caayay guusha labaad waxay tahay dadkii aan sheegtay oo dadkaygii ahaa way soo garab istaageen way ismuujiyeen darawiish landherayaal muujeedin gacantada maxaa ku qoran guul iyo gobonnimo habrahaas sheekadoodi waan xidhay idinkuna waad mahadsan tihiin inta iisoo hiilisay iyo inta firigooda soo qaadatay iyo inta iisoo heystayba waxaad aragteen inaan dulmanahay dulmigaad igu hiiliseene horay u socday ilma daraawiishow ilma daaroodiyow habrahaana iga leexda anigu waa idinka leexday waqtiidi ma haya hadda laga bilaa mashquul baan ahay bay bay waa idinka guuleystay chow fideogan wuxuu ku socdaa naagta la yiraahdo dahabsan naya laba mid soo gal inaad tiraahdo raaniyay tiktokgibaa iga damay jaaskaygii heesahaygiibaa ii shaqayn waayo fiyuus iyo falow aanan heli jirin baan kugu helo dee waan kugu kala kacsanayaa iyo inaad farahayga qaado saan faraha kaaga qaaday haddii aad naag tahay weeyaan na anigu sabtidii lasoo dhaafan faraha kaa qaaday markaad naaga igu soo dalbatay waxaad gartay ma aha teeda kale anigu waxbaan bartaa waqti idinma hayo waqtiga intaa lagu weligay naag ma gelin tiktokga lagama soo helayo anoo naag intaas la caytamaya si waxaad gartay maaha buugaag baan islahaa akhriso intaad guriga joogto naa waqtiga haga dhumnina ta labaad markaad leedahay naaga hawiyo iyo naagaha daaradood isku dirasaad leedahay naagaha daarood bay soo caayay naagtan muwaladkaa la caynaya adiga cid ku caynaysa ma jirtee dadka ammaan sii oo dadka ha isku dirin ana iga maara si waxaad gartay maaha habartan muwaladkaana guska markaad iska soo dhigto kaalay la dagaalan oo isoo cay dhexdayadaad ku dhimatay cidlaad ku dhimatay dhulla way kugu ta kuta laa ilaaha ila allah maxamed rasuul allah goormaad tiktok ku dhexa shahaadan jirtay naaya iminka maloofkiyo laygibaa kula gala diintiyo shahaadada dhegayso nebi maxamed wuxuu ku yidhi astur dadkana ii nabadgeli ilaahay baaba ku yidhi xataa si waxaad gartay maaha anaa kaa badiya diinta oo ad igu caynaysa diin la-aan si waxaad gartay maaha ta saddex ta labaad marka aad leedahay naagaha dhulbahantaa igu soo duuliya daarood hawiye iyo daarood afka iskuma gelin kartay cid kugu soo duushay iyo cid kusoo cayday midna ma jirto ee fiyusraadis baa tahay oo firiwadeedaa kuu kala kacay oo toban toban kuna laygaadan helin baad heshay si waxaad gartay maaha naa anigu isbuucii horaan faraha kaa qaaday ammaan ilaahay isi war soomaaliya markhaati ka ahaada naagtan commentiga ay u qortay ayaan ee ay leedahay loofiyo layg igu hallay bal ila akhriya oo arkayna ay qaldan tahay xaqaa hiiliya naa ammaan isi wakaas commentigay naagtaas u qortay labadooda fiyuus bay raadinayaan naagahan farahayga qadan